walaalo muxsiniin oo ku nool waddanka Sweden ayaa deeq lacag ah oo qadarkeedu dhan yahay $2,000 Mareykanka ah soo gaarsiiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan duuleedka magaalada Caynaba. Deeqdan lacagta ayaa walaalaha muxsiniinta ay waxay ku soo hagaajiyeen Sheikh Maxamed Sirad Daqare oo ka mid ah culimada diinta waaweyn ee gobolka Saraar, waxaana uu sheekhu si toos ah deeqdan lacagta ugu qaybiyay 100 qoys oo ka mid ah dadka ay xooluhu ka dhamaadeen kuwaas oo degan duuleedka magaalada Caynaba. Qoysaskan ayaa korkooda laga dheehanayay diifta ay ku reebtay abaarta daba dheeraatay ee ku habsatay bulshada Somaliland, waxaana ugu horreyn ba deeqdani faahfaahin ka bixiyey Sheikh Maxamed Sirad Daqare oo deeqdan lagu soo hagaajiyey. Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina wanabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, marka hore naftayda yagtiinaba ilaahay cabsidiisa ayaan u dardaarmayaa. Qof kastoo bini aadan ilaahay ka cabsan muslim, ilaahay subxaana wa tacaala, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وإياكم أن اتقوا الله. إلهي سبحانه وتعالى إذنك ومد النبي محمد يكو إذن كهري وحن أبتر دار النبي عبس إلهي مركا قفكم إنسان كاي مسلم كاين إلهي كعبس ذا وكلها بدأ انت حتى انت أقول رافو وحا هل كان هدى أنكو بحيي العكس هاكا تد مساكين وحوله كرد مادين وهل كان مقالة عينة بدو الشيء ذا سودكي oo ciidda ka badan waa saddex meelood marka laga dhigo aan meel wax siiyo laba meeloodna ay hadhay oo aanay waxba helin hareerahayga wax toban iyo maaragtay waxaan guryahooda u daabay leeyihiin lacag ay soo dhibeen muslimiinta ku nool Sweden siiba muslimiinta masaajidka yurafala ay soo dhibeen oo $2,000 ahayd waad arkayseen inta ginigini ka dhigaan gacanta saa ugu hayay lacagtiina soo dhibteen waxaan ku siiyay halkan boqol qof oo $20 waayo wax ka badan waxaasi wixii kinta ka haddaad dadka intaa ka yarayso waxay noqonaysaa dee waxba waanay u gaarin saddex meelka ugu laayay 300 qof baa meesha degan kaamkanana waa jiraa oo aanan tegin baysna magaalada koona kana ka degan deedna waxaasi boqolun maanta ku qadiyeen qofku $20 saddex cashu ku qadiyeenaya waxaasi intaasu ha qadiyso saddex cashu ku qadiyso $20 baan siiyey intaas wixii ay soo dhibteen sadaqadii aan la baxdeen halkii aan ugu tala gashay iyo dadkii ugu tala gadeen baa way arkaysay dumar iyo maanta ay ahaayeen caruur iyo dumar iyo caruur bay ahaayeen ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka idin rajeynayaa halkii aad ka soo saarteen ilaahay khayr u dabamariyo nabigeennu sallallahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay sadaqada wixii maa naqasad sadaqatu bilmaal bimaalin bal tasiid sadaqadu maalka ma nuqsaamiso way siyaadisaa marka ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa ka soo saarteen in ilaahay siyaadiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala yadqana man yuqridillaha qardan xasanan fayudaacifu lahu yaa amaahsanaya ilaahay amaah fiican oo loo labalaaba waa maalinta loo labalaamaya waa maalinta la qaawan yahay marka gaajadu jirto iyo marka barwaaqadu jirto sadaqada la bixiyaa way kala fadli badan tahay maalin marka gaajadu jirto waxaa la bixiyaa wuxuu ka fadli badan yahay marka barwaaqadu jirto waxaad bixiso ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sifay alladiina yunfiquuna fi saraa kuwa bixinaya maaragta xilliga barwaaqada waa daraa dhibta walkaadimiina alqayd kuwa maaragta carada dhaafaya walcaafiin cani nnaas wallahu yuxibu lmuxsiniin ilaahay waa jecelaya kuwa muxsiniinta nabigeen sadaqadu maaragta waa barhaan weeye marka waxaan leeyahay ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo ilaahay ha idinka abaalmariyo ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr leh ku bedelo nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yihiin kullu yawmin yanzilu malakaani maalin kasta laba malag baa soo diga labadaa malag mid duco wadaa midna habaar buu wada muxuu allahuma acdi mufiqan khalafan ilaawkii wax bixiyey waxaad siisaa maaragta wanaag iyo khayru dabamari allahuma acdi mumsikan telefan ilaawkii aan waxba bixin khayr darre iyo telefu dabamari marka waxaan leeyahay waar mahadsan tihiin waa lacagtiinana waa halkaas idin gashay laakiinse waxaan leenahay waxaan idinka rajeynaynaa inaan mid ka badan oo hadda dadkay dul tuban aan waxba helin iyo kuwo kaloo imanayaba dadku intaa way soo degayaane aada maaragtay aanu iyana saa u siino ayaanu idinka rajeynaynaa geesta kale qoysaskan dayarta ee loo qeybiyey deeqda lacagta ayaa walaalahooda muslimiinta ee ku nool waddanka Sweden uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiiyeen waxayna sheegeen inay deeqdan timi waqti ay baahi weyn u qabeen ilaahayow waxaanu kaa barinay meeshiina wixii noo keenay maxamed shire dembigiisa allaha dhaafa wixiina siiyeyna walaalaha Sweden
ولا لها يا صدقات نو كاني إن إلهي دنبي قود الدافة كي والد قود ندافة مساكين القايسو تبي بانو أنا قلنا هاي أشرية أبال بانو قو هاينا كنو كانينا إلهي هبركيو أنا قلنا مساكين ما القود يسيد داية بانو نهاي إلهي ونا وحرام بونو سو دافيو دواتا مسلمين كنو كعي iminka gaacho iyo baahi iyo waxaanu qabnay oo way naga reebi karaan iyagana ilaahay baa ka abaal marin kara anagu halkaas aanu joognaynaba dugeeda wax laalay waxaanu haysanay ma jirto muslimiintaanu eegayna wixii wax noo keenay barakada iyo sadaqada ee soo hoggaamiyay ee nagu caawiyay ee gaachada iyo baahida naga reebay halkii laga keenay in ilaahay qeyr u daba mariya in ilaahay baraka siiya in ilaahay halkay ka cirro yihiin in ilaahay ka saaro in ilaahay wax roon ugu bedelo in ilaahay qaar siiyo in lacagtaasuna soo gaadhay ee hadow ka noo keenay ee gaariga noo soo saaray iyo ka halka noogu keenay inoo qaybiyay ee maxay haytay dhaxanta iyo juubaha noo soo maray ee nagu gargaaray ilaahay ha gargaaro waxa weeyaan walaalahayaga muuminiinta muslimiinta in soo caawiye ee Sweden ku nool ee in soo gargaaray ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha gargaaro halkaas aanu boolal ka dhisan adduunka iyagana waa dhamaad wax laale waxna hayna ma jirto waxa weeyaan ajar iyo abaal baan ugu qabna muslimiinta walaalahayna soo gargaaray ilaahay ka keenay iyo kuwa wada iyo kuwa soo gargaaray iyo kuwa salaad anaga waxba filayna boolashiiska jifjifnaan dabashidan kadinka naga soo galay ilaahay ha gargaaro ilaahay risaaqadu waa saca maxay haytay rasas hayno ka dhigo walaalaha muslimiintana ilaahay aan caawiyeyna ilaahay ha barakeeyo.